مملكة ملك الجبل وحى أي واحد أي كنا إن أي عن تكن لجن طبعا كن آء إذا ماذا مل أي توبية يو لب إذا ما إر تري أنا كواسي آء أي كغطن دجال الذي حجنا إما المهن السعنة يي فافا هن إرادو آرنداسكوس أبزنا حكومة وجه من يا أبي أحمد نوح أي شاعسي إن أي لغن جلني صرنا ما نجو آنذي كصبحي بارنا ما كدل قاسي أي كأدن qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkii u dambeeyey dagaalada xooggane ka soconaya dalka etoobiya taariikhdu waa saddex iyo tobanka bisha kow iyo tobnaad labada kun iyo labaatanka ku soo dhowaada qodobbadaasi aada maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaasan انك بلونة إيادة أو أينو لا سعونا ين بيا ساقال كي في سعونا لا آدو كلو أن سلاحين أو دحية إذا مدى ملة تريغة بيا إيا سيدو ما ملك قبل كتكريا هيا وحال لشيغ يا إن ديال لدي أغو أبيد أما انت إي ديال لدا سي ما أنتا أي لبضا دينا إيادة أو لبضا دينا إي أذيك سيدين تبرتو دي ognahayna aysan jirin guul rasmi a oo labada dhinac midkoodna uu ka gaadrhay dagaaladaas haddana waxaa jiray hadallo ay baraa bulshada isu marinayaan labada dhinac oo mid waliba uu ku sheeganayo inuu isagu guul rasmi a ka gaadhay

balse wararkaasi oo dhan ayaa marka lasoo uruuriyay waxa ay u muuqdaan inaysan ahayn sida ay dowladdu u sheegtay maamulka gobolka tigrey ayaa iyaguna waxa ay beeniyeen gebi ahaanba guulaha ay dowladdu sheegatay waxa ayna sheegeen in dowladdu waxay ka qabsatay uusan jirin balse iyagu ay in badan dib u riixeen islamarkaasina dagaalku dib uga laabtay meelihii markii hore u ka socday dowladda abiye axmed ayaa waxa ay sheegtay inay qabsadeen magaalooyin ay ku jirto magaalada shiraro iyo sidoo kale humeiro waxaana ugu dambayn la sheegayaa inaysan gacanta dowladda weli gelin magaalooyinkaas iyo deegaano kale oo iyaguna dhaca dhinaca

toban kun oo kamid ah ciidamadii dagaalka kula jiray ciidamadaasi ayaa waxa ay sheegeen in qaar kamid a ay kasoo jeedaan dalka eriteriya ayna dagaalka qayb ka ahaayeen kooxda t b l f ayaa waxa ay caawo sheegtay in ay maxbuus ahaan u qabteen ciidan gaadhaya toban kunn muddadii dagaalku u ka soconayay deegaanadeda waxa ayna sheegeen in ciidankani ay dagaalada ku qabteen ay qeyb ka yihiin ciidamo eriteriana oo dagaalka ku jiray وربحنا التلفيش إن كذا كسيدا ينسد أكرنا براها يكو حلاس استماشة يكو بهي أنا يا وحاء يكو إن دجال لا أدو خلاص أو مال ما هني دحمر يي يجا يي دولة أبي أحمد إن أي جول تاريخ يك جالين يجا أو شيء إن جوا به دجال كأردن يجا أيو هرين زل مركزنا أي دبو عاليا إذا ما ذا ملتريجي توبيا أو سيدا أي شيء أنا يكابيا إذا ما إرتريا أنا waxa ay warkooda ku sheegeen in dagaaladii soconayay ku dhowaadka tobanka maalmood ay guul rasmiya iyagu ka joogaan islamarkaasina dagaallo uga cuslaa oo soconayay maanta iyo shalayto ay dowladda dib uga riixeen meelihii ay ku sugnayd sidoo kale warbixintan ay maamulka tigreegu soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in magaalooyinkii deegaanadaasi bilaa koronto ay yihiin kadib markii la duqeeyey xarunta quwadda korontada laga dhaliyo ee ku taallay gobolkooda ee lagu magacaabo tagaze oo ay isticmaalayeen intii dagaalku u bilowday korontadii waa ay ka maqan tahay deegaanada gobolkaas waxaana gooyay sida ay sheegeen duqeymo ay geysteen ciidamada milatariga iyo diyaaradaha dowladda uu hogaaminayo abiy axmed weli dowlada dhexe kama aysan hadlin mana aysan jawaabin guulahani aad ka u ballaadhan ee ay sheeganayaan maamulka gobolka tigreya iyo weliba eedeymaha la xidhiidha duqeymaha ay dowladdu u geysatay tagaze oo ahayd goobta korontada siin jirtay guud ahaanba magaalooyinka ku yaalla gobolka tigrey warbixinta tigreega ayaa waxaa kale oo ku jirtay in ciidamada tirada badan ee ay sheegayaan inay dagaalka ku qabteen ay soo bandhigi doonaan isla markaasina saxaafada caalamiya ay usoo bandhigi doonaan ciidamada tobanka kun gaadhaya ee ay dagaaladii soconayan

waxa ay u muuqataa in maanta dagaaladii xoogganaa ay dhacay dawladda loogu awood sheegtay iyada oo dawladdu subaxii hore ay sheegtay in magaalada shiraaro ay qabsanayso ayaa waxaa soo baxday caawa in maamulka gobolka tigray ay makarafoonka dadka la dhex marayeen magaaladaas iyaga oo sheegaya in magaalada iyagu ay haystaan dadka shacabka ee magaaladaasi ku sugan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen in ay qeyb ka noqon doonaan difaacidda degmadaasi iyo magaalooyinka kale ee gobolkaas wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dadka kasoo jeeda myada tigreega gebi ahaanba ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan difaaca gobolkaas iyadoo dad badan oo shacaba oo isugu jira rag iyo dumar bal la sheegayo in dagaaladii maalmahani dhacayay ay qayb ka ahaayeen dhanka dawladdana bal waan ka warsugaynaa guulahaasi waxa ay ka sheegato dhanka kale xukuumadda uu hogaaminayo abiyah axmed ayaa iyaguna waray caawa soo saareen waxa ay ku sheegeen in la fulin doono gebi ahaanba go'aanadii ay soo saareen baarlamaanka dalkaas oo ay ku jirtay in tallaabada mulateri ee lagu wado gobolka tigrey lagu sii wado iyo sidoo kale inay argagixiso loo aqoonsado maamulka gobolka tigrey waxaa kale oo iyadana go'aanada baarlamaanku ay soo saareen ku jirtay إن حسان دي الله قولا نغضو صدونية سيال حبنو دو كميدا حزبقة تيبي بي الافة وصر ريا مامولك قبل كاتق ريا قضا بلاسي إيا كواكا لي قبل يا ماندو دا وحالا يا شر أيا شنقلا هو دولة يا أحمدا

dagaalada culus ee kahol ayaa gobolkaasi sida aad kula socoteen wararkeenii hore dagaalo aada u culus ayaa maanta waxa ay ka dhacayeen qaybo badan oo kamida gobolka tigrey kadib markii ciidamada dowladda federaalka etoobiya ay saaka subaxii hore weerarra culus oo saf ballaadhana ay ku qaadeen qaybo badan oo ay iska horfadhiyeen ciidamada liyw booliska ee maamulka gobolka tigrey dagaalo aad u qharaadh ayaa la sheegayaa in maanta ay ka dhaceen qaybo badan oo kamida gobolkaas iyada oo ay wararku sheegayaan in gobolka uu isugu dhacay sidii dagaaladu ay us سعنا إذا ماذا الدولة دا أي الله إن مانتا أي دون كان إن أيكو قبس ذا المجالو بل سأقول بين إن أيضا نصور تجلين مجالو ينكاسي أي أم غضن كدب مركز تقرأو أي صارين جلب مقال قال موجنا إن دك ماذا شراره وإذا ماذا الدولة دا أي شيء إن أي قبس ذا نصور واحد كجرين إذا مركز تنا دت كشعب كهاد درين كذا كوعدن أي كهلا مقال كاي dad ka hadlayay degmo ay tigreegu ku sheegeen inay tahay degmada shareero aya waxa ay sheegeen inay karabtaga yihiin maamulka gobolka tigreey kuwaasi oo ay sheegeen in lagu xadgudbay islamarkaasina dadka tigreyga si gaara loogu soo duulay abi axmed iyo dowladiisa ayaa dhowrmar waxa ay sheegeen inay qabsadeen degmada shiraaro balse arintaasi ayaa waxay u muuqataa mid aan waxba ka jirin labada dhinac ayaa mid walba waxa uu sheeganaya in uu guulgaadhay iyada oo marka dambana wax badan oo kamid a هذا الله راسي اي جدال بينك نقدان maamulka tigreega ayaa shacabka fikradahooda dhiibanaya waxa ay kasoo duubeen magaalada shareero waxa ayna sheegeen in gacantooda ay magaaladaasi ku jirto mid kamid a shacabkaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay dhimasho ka xigaan inla qabsado magaalada shareero shacabka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay qayb ka noqonayaan waxaa xusid mudan in mullatariga oo shalaytoo hadlay iyo abiya axmed oo maanta hadlayda ay sheegeen in shareero ay gacanta ku dhigeen دجال دني أقول سهلة حلي يا منطبة سعنة يا دولة دية تقرأها من نما أيضا والرسم يا كسوس عرنا بل سو حي أم غطاء إن دجمة الشرير والدولة دو أشياء تي أن لقى قصني تقرأها مركل الراع قرال ضاي مقال ضاي تقرأ جسوب بيان دنكا كلا دجال كا سعنا يا دل كاسيا يا وحلا شيء جي إنه أمور ضم يسوب بدل دجال سوكي يا إيه ذا أضد كشعب كهاي كسوج ذا جبل كتجريجا رمما بأيهوب كقادن أين تجيب كي يهن دجال كاسيا دجال ضا يا وحلا شيء جي إن ما تيجي شلي بأي كجيران ضد كشعب كا إيه ذا أمر كي أرد دجال ضا أي دنا كجيران إذا ما دجار كا اللي يبولس كإمام الكاسي أيليهن هل كمان تلا شيء جي إن جبي أهم بضد كشعب كا قف

kow dagaalka shacabkannaga lagu soo qaaday waa mid loogu talagalay guud ahaan shacabkannaga ina lagu tirtiro oo lagu dabargooyo dagaalkan ujeedadiisu kuma koobno oo okay, keliya in xilka abiya axmed uu ku dheeraysto balse waa mid loogu talagalay in dadka tigree ka soo jeeda dunida la dhaafiyo sida ay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen laba kooxda macangega ee labada sano xilka ka haysa etoobiya waxa ay isku howleen inay shacabka oromada ay meesha ka saaraan islamarkaasina shacabka oramada ay, hoggaamin la-aan noqdaan waxii intaas ka dambeeyeyna si aysan oramadu tabashadooda u soo gudbisana oo aysan madaxa kor ugu qaadin waxaa laga dhigay wax la dilay wax la xidhay iyo wax la caydhiyay waxayna xukuumadda abiya axmeda ay oramada ula dhaqantay si aan adduunka ka jirin ayay ku sheegeen qoraalka lamber saddexa ujeedada dagaalka lagu soo qaaday kuma koobno oo keliya in dhulka la qaato ama mudaxileedka la dheeraysto waxaanu maqlaynay shacabka tigreega iyo jenaraaladooda oo laga <laughs> dhigaya inay yihiin shayaadiin cadaabta ka timid oo bili-aadmiga ilaahay abuurayba aan ka mid ahayn dadka afka tigreega ku hadla ayaa si isiran loo beegsanaya shacabka tigreega maanta meel kasta waa lagu xidxidhayaa hantidoodana waa lagu dhacayaa waxaa kale oo ay sheegeen in shacab u dhashay dalka eriteria oo kasoo jeeda tigree ay garab taaganyihiin maamulkooda islamarkaasina ay u heelinayaan shacabkooda kale ee la gumaadayo lombar afar xilligii ciidamada meliliq tigreega ay soo weerare waxa ay dileen raggii markii ay dhammeeyeen waxa ay caruurta ka jarayeen xubnaha taranka si aan dad kuwaas ka dambeeya loo arag weerarka abiyana kaasi kama duwana ayay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen lombar n been abuur badan oo aan saxaafada dalka ka maqlayno ayaa jirta gaarahan warbaahinta axmaarada waxaana ka maqlaynaa tigreega markaynu galno qof iskadaa ama ruux noole geed xaataa ararwax kasta oo gobolkaasi jooga waa inaan dhammaynaa ayaa kamid a waxyaabaha warbaahinta ax maarada laga sii daynayo ayay sheegeen lamber lix waxaanu idiin sheegaynaa ficilada noocan oo kaliya tigreega waxba laggama qaadi karo shalay iyo maantaba tigree way jirayaan وين جري دونا ولي قد قبل جوبالكال... كان كاسينا وين كبرنا دونا دجال كستو أو تجريج الله وسوق دنا وح كستو وين هو ريان تاريخ سمين نو أيان وحد دنا دونا وعده وجن نجا وانو كجوليس إن أي كوش يعني قرال كم وربطية كه أي, اي سوسارين ما ملك قبل كتجريج dhanka kale dowlada uu hogaaminayo abiyaa axmed waxa ay ugu baaqeen maamulka tigrega inay isa soo dhiibaan dowlada ethoopiya ayaa ugu baaqday ciidamada tigrega inay isu soo dhiibaan xili ciidamada federaalka ay wadaan howlgal ay ku beegsanayaan deegaano badan kuwaasi oo ay doonayaan inay ka qabsadaan ciidamada maamulka tigrey waxa ay arintani imanaysaa xilli baarlamaanka etoopiya uu u codeeyey in xasaanada laga qaado xildhibaana dhowra oo kasoo jeeda gobolka tigrey dagaalkani ayaa bilaabmay todobaad kaor kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay howlgalka milatari oo ka dhan t b l f waxaana lagu soo waramaya in labada dhinac ay boqolaal qof ka dhinteen iyada oo dagaalla aado culculus oo maanta ugu daraa u dhex maray dowladda ayaa kalsooni waxa ay ka muujinaysaa dagaalka wasiirka gaasha dhiga ee dalka ethoobia kananeyadhu waxa uu sheegay inay muddo aysan qaadan doonin in cadaalada laga horkeeno xisbiga t b lf waxa uu ka hadlay in maamulku meel gaad loo magacaabi doono deegaanadaa abdeen ciidamada federaalka wayna adag tahay in la xaqiijiyo waxa ka socda gobolka maadaama oo ay ka go-aan tahay isgaarhsiinta siduu sheegay labada dhinac ayaa waxa ay kala sheeganayaan guura ay ku kala gaadheen dagaalka waxa uuna midba midka kale ku eedeynaya inuu tacadiya geystay dadka shacabkaha ayaa la daalaadhacaya dhibaatooyinka kasoo gaaraya dagaalka iyada oo kumanaan qof ay u qexeen dhinaca dalka suudan qaramada midoobay waxa ay walaac ka muujiyean xaalada shacabka ku nool gobolka tigrey وحينك عوتة ذي لفظ عندنا عيني حقيقية سيدي الكسور القليلة هي انجر جار لا جارسيا وشعر